xilliyadii hore Soomaalidu waxay ku wanaagsanaayeen wax soo saarka oo dhanka beeraha ay xoog saari jireen balse 12 sano ee la soo dhaafay waxaad moodaa in tacbashada beeraha ay hoos u dhacday gudaha waddanka Soomaaliya waxa haatan idin muuqda waa Axmed Mucallim Cumar Ciise oo loo garan og yahay Garweyne waxauna iska leeyahay beertan yar oo dhanka Koonfureed uga beegan magaalada Guracaale ee gobolka Galgaduud oo u jirta 3 kilometer waxana beertan la aasaasay kol hore walow beertan ay soo martay erar kala duwan waxana beertan haatan ku abuuran masago qare salbuko batiq digir iyo waxyaabo kale Axmed oo aan la kulmay wuxuu ii sheegay inuu ku qabo beertan faa'iido badan sadaqadu waa ugu badnaatee waxuna sidoo kale Axmed sheegayaa qaar ka mid ah waxyaabaha ay beertan u baahan tahay oo uusan isagu awoodin sida siligii beerta lagu wareejin lahaa si xayawaanka looga ilaaliyo hadda roobkii oo ku yaraaday beerta markii la limay ka bacdi oo roob ku soo laaban iyo silig laan waayo anaga hadda siligna jeebkeena kama gada karo oo waa u jeedaan beerta oo deeda mana lahan derbina ma lahan wixiina hadda wax dayacan oo magaalada agtiid ku taala waad malaynaysaa waa tahay waxaa nooga warbixisaa haatan beerta waxyaabaha ka baxa gabi ahaan ama qaar ka mid ah haddaad nala wadaagto ama daawadayaasha aad la wadaagto waxyaabaha hadda ka baxaya hadda waa sida masagadan oo kale wadaarto masagadan haddii aniga oo iga dheeraaleed haddii biyo haysato waa taas badarkeeda hadda waa kaas intaasay leegtahay waxa kalifayana waa biyolaan sanadkan cagaf lama marin waa dayrtii saddexaad cagaf kala mariyey hadda sanadkan dhaqaale aan ku mariyaan iyo suurtagal waa tahay waxaad inooga warantaa waxyaaba haddaad jeclaa lahayd inaad ugu baaqdo cid walba oo laga yaabo in ay ka qayb qaadato beertan horumarkeeda iyo sidoo kale dadka laga yaabo in aysan ku baraarugin inay beer samaystaan oo ay horumar dhankiis ay aadaan bal haddaad inooga warantaa horta beerta waxyaabo badan ay muhiim ku leedahay waxaa ka mid ah hadda sida sadaqad oo kale waxaan u malaynayaa qofkii beerta bacda ee sadaqaysta xajuma dhimana hadda guriga markii aad joogto hadda xaafadaada oo kale joogto waxaa laga bishiiba inaysaba kugu imaanba gurigaada sadaqada laga cunin 10 qofood ba aysan imaan laakiin beertan haddeer markay baxayso yoomiyo 20 qofood ay imaanaysa 20 qarana waa cunaya 20 qarana qofkiiba inuu 3 xabo cunay ka soo qabo san xabana uu qaadan tahay qaadan kara uu qaato alxamdulillah marka waxyaabo nagu hadda nagu muhiimsan aniga uguna kalifay waa sadaqada qofkuna hadduu sadaqada adduunka la bixin waxay la tahay sadaqada iska soo kow waxyaabaha faa'iidada ah ee aad beertan ku qabto Axmed Garweyno qaar ka mid ah haddaad daawadayaashaadu xusto faa'iidada aan ku qabo waxaa ka mid ah marka koowaad almuhiim horta waa sadaqada midda labaad aniga beertan hadda bala ku yaala waa u jeedaa xoolaha ii jooga xoolaha jiilaadka la siiya anaga ranaqa waxaan abuuranaa wixii kale oo hadda sida masagabaalka ahaa digirta iyo salbukada iyo hadda salbuka ku taala waxa ku yaala masaga ku yaala galleya ku taala qara ku yaala digira ku taala batiiq iyo bocor inta waa ku yaaliin waa halabuur aad u wanaagsan in dhulkeenna aan beerano oo weliba aan u dareerno sidaan u horumarin lahayn dalkeenna balse Soomaali badan intii ay dalkooda horumarin lahaayeen waxay xoogga saareen dalal kale oo shisheeye ama qaarkood waxaysan weli garaawsan wax soo saarka heerkiisu sareeyo ee dalkeenna Cabdi Shakuur Salaad Dhoore Kalsan TV Guriceel